أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوبتاي مع السنين كسو دوادا حق علو شيخ شريف شيخ أحمد فرماجو وإنو جوجيا دي قدادان أيا إيو قال الله سهى أوكا وضع عاصمة دا مقالة مقدشة دقنين عصوبنا صود ري مدحويني هورا إيه صوماليا أهنا قدومي أحميدو كمشرحين تمعارد كشيخ شريف شيخ أحمد أياكا أدري حالة دا كتاقن مقدشة إيا دقالة دا كسعدي شيخ شريف والله شيغي إنو حيليقاني كمقان يهي دالكا كونسوغن يهي إماراتكا أيا وحاو عمباري يوارده إذا مدى دولد دو آيكو قادين قريها مدحويني هوري إيه دالكا حسن شيخ محمود يهو قاميا حسب قوة جر عبد الرحمن عبد شكور ورسمي دبات هذا ويرر كاسي كدالة مسؤولية ديدا وحا قاذا يا مدحوينها مدحليت كي سادا ماذي محمد عبد الله فرماجا وحان أو باقيا إذا مدى قارنكا إن أيسان قاذا أما رذا قلدا لديقا كو أشرعيقا عيدانكا يشروع ذاكالا إيدالكا أدكسان يدو آن أودقينو إذا مدى إن أيسان كمل من سياسة دا أيو يري شيخ شريف شيخ أحمد أو فرماجا باقاسي أدري مدحويني هوري صوماليا شيخ شريف شيخ أحمد وحو باقي ساكو يري وحان أغو باقيا مدحوينها مدحليت كي سردما دي إنو جوجيا دي قدادان ايا إيقال الله سه أوكا وضو عاصمة دالكنا أو سان أهور سيدين بربور إيا قران جب حالكونا وحو جرا إن دالكو دورشا آدو إسلامر كاسيني أو جوجيا قبي أهم دي قدادان ايا مدحوينها وقت كي سردما دي فرماجو وحو كوات كيستا إن صوماليا آنو كفرنين حال آنا إهين وضا هدل يسخنعين حلقاني هدي عيدان إيا دقال أوغنمو وحل lagu heli lahay kuwi isaga ka xoog iyo hubadnay ayay dadka Muqdisho barqaad iska xoreeyeen ayuu yiri Sheikh Sharif Sheikh Ahmed shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in loo wada istaago sidii dalkani looga badbaadin lahaa in uu dib ugu laabto meeshii adkeed ee laga keenay oo si wada jir ah looga hortago khatarta taliska xilligiisu dhamaaday si kastaba ha ahaatee digniin cad ayuu u diray madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday in dhacdeynaya ee fil Soomaaliya ku jiro dhinaca kale xog culus midowga Yurub iyo UK oo farin adag oo digniin ah ka soo saaray dagaalada magaalada Muqdisho safiirka UK iyo midowga Yurub oo jooga Soomaaliya ayaa qoraal ka soo saaray dagaalada ka qarxaya caasimada Muqdisho oo xalay ilaa shalay ka dhacay caasimada Soomaaliya ugu horeyntii qoraal ka soo baxay xafiiska safiirka dawladda UK ee Soomaaliya Kate Foster ayaa walaac looga muujiyay dagaalada ka socda magaalada Muqdisho wararka sheegaya rabshadaha ee Muqdisho aad ayay walaac u leeyihiin waxaana ku baaqayna deganaan iyo isxakameyn wada hadallo nabadeed ayay ku jirtaa danta Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safiirka UK danka kale qoraal uu soo saaray danjiraha midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Barlanka ayaa lagu yiri aad ayaan uga walaacsanahay dhacdooyinka ka socda magaalada Muqdisho rabshadahani ma ahan wax la aqbali karo kuwa ka mas'uulka ahna waa lala xisaabtami doonaa ayuu yiri degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho ayuu shalay ilaa xalay dagaal xoogan uu ka qarxay ciidamo ka soo horjeeda muddo kororsiga hay'adaha dowladda federaalka iyo ciidamo daacad u ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo kaas oo la isla soo gaaray salaadii maghrib ilaa xalay halkaas ku dagaalamayay sidoo kale fiidkii hore ee xalay ayuu weerar kale ka bilowday hoyga uu siyaasi Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsamay ka degan yahay magaalada Muqdisho kaas oo ku yaala agagaarka madaxtooyadii hore Cabdi Qaasim ee degmada Hodan weerarkaasi waxaa fuliyay ciidamo ka amar qaata madaxda waqtigoodu ka dhamaaday ee dowladda federaalka wuxuuna siyaasi Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsamo ku eedeeyay inay hoggaaminayeen laba sargaal oo kala ah Farxaan Qaroole iyo Kaniif oo halkaasi hoggaaminaya dagaalkii lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame Kaniif iyo Farxaan Qaroole waa labada sargaal ee weerarka ku ah caawa oo dhan hoygeyga aan deganahay farmaajo ayay la qaadayaan mas'uuliyadda weerarka ayuu qoraalkiisa ku yiri Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame dagaalada ka soo cusboonaaday Muqdisho ayaa xalay ku faafay isgoyska dabka shaqaalaha iyo kilometer 4 ee wadada Makka al-Mukarrama ilaa madaxtooyadii hore ee Cabdi Qaasim waxaana laga maqlayay rasaasta la isweydaarsanayo si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada Muqdisho aad ayay u qasan tahay ciidamadii ka soo horjeeda farmaajo weli waa ay ku sugan yihiin Muqdisho kuwa ka amar qaata farmaajana waa ay soo buux dhaafiyeen magaalada Muqdisho ciidamada gorgor ayaa xalay soo galay ayagoo wato afar tameeyo tignika ahi oo ay ku jiraan beebayaal aad u waaweyn si kastaba ha ahaatee madaxweynaha kali taliska ahi ee ku jira fila Soomaaliya waxaa la doonayaa inuu u diirnaxo shacabka Soomaaliyeed isla markaasina uu tanaasul xooggan u sameeyo fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo qoraal xasaasi ah ay ka soo saaray dagaalka magaalada Muqdisho iyo weerarka lagu qaaday Xasan Sheikh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame warsaxaafeed ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa si adag looga cambaareeyay weeraradii ay sheegeen in ciidamo ka amar qaata madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ay ku qaadeen guryaha ay Muqdisho ka degan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame si xunna u cambaareeyay weerarkaasi weerarka
waxaa qayb ka ahaa ciidanka gorgor ee ay dawladda Turkiga tababareen qalabeeyeen mushaarkana siiyaan taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasin ayaa amisom ka daabulay saas weerarka looga qayb qaatay ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka sidoo kale golaha ayaa ciidanka amisom iyo dawladda Turkiga oo taageerta ciidamada gorgor uga digay in aysan qayb ka noqon waxa ay ku tilmaameen colaadda sokeeye ee Muqdisho ka qaraxday isla markaasina ay cadeeyaan mowqifkooda ku aadan taageeridooda loo isticmaalay dagaalka sokeeye tallaabo cadna ay ka qaadaan arintaasi ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka waa markii labaad oo ciidanka farmaajo ay weerar ku qaadaan deegaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo labaduba ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka goluhu wuxuu kaloo cambaareynayaa caburinta iyo cadaadiska ay ku hayaan ciidanka farmaajo shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka reer Muqdisho ee sida nabadda ahi u mudaharaadaya kuwaasoo ka soo horjeeda muddo kordhinta sharci darrada ahi ee uu samaystay ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay midowga musharaxiinta ugu dambeyntii golaha midowga musharaxiinta ayaa qoraalkani ku sheegay in ay horay uga digeen awaaqib xumada ka dhalan karta in ciidanka loo adeegsado siyaasadda lagana weeciyo yoolkii la dagaalanka Al-Shabaab goluhu wuxuu ku baaqayaa in gabi ahaanba ciidankaasi siyaasadda laga saaro si kastaba ha ahaatee baaqa ka soo yeeray midowga musharaxiinta mucaaradka farmaajo ma aqbali doonaa mise hawshiisa ayuu iska sii wataa haddii xalay la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud yaa xigi doona oo musharax ah oo farmaajo weerari doona si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada Muqdisho ayaa weli la ilmeynaysa ciidamo aad u hubaysan iskana soo horjeeda dhinaca kale safiir cusub ay soo dirtay dawladda Itoobiya oo soo gaaray magaalada Muqdisho dawladda Itoobiya ayaa safiir cusub u soo magacowday Soomaaliya kaasi oo soo gaaray magaalada Muqdisho sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya safiirka cusub oo lagu magacaabo Cabdi Fattaax Cabdullaahi Xasan ayaa waxaa xarunta wasaaradda ku qaabilay isla markaasina warqadaha aqoonsiga ay ka gudoomay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Saaq Abuukar safiirka cusub ayaa bedelay Jamaaluddin Mustafa oo muddo ahaa safiirka Itoobiya ee Soomaaliya sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda wasiirka ayaa safiirka ugu baaqay inay mideeyaan dadaalada labada dal si ay uga faa'iideystaan fursadaha iskaashi waxa uu sidoo kale sheegay inuu qiimeynayo wada tashiyada ay wadaagaan labada dal ee ku aadan arrimaha gobolka iyo kuwa caalamka ee ay wada daneeyaan qoraalka wasaaradda ayaa intaasi ku diray in safiir Cabdi Fattaax uu xaqiijiyay taageerada dalkiisa u hayo shacabka iyo hay'adaha dawladda Soomaaliya uuna ku faraxsan yahay inuu ka shaqeeyo Soomaaliya si uu u horumariyo xiriirka labada dal. Alan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid.